waata guud ahaan inta ay ku saafmeeray aan daawadayaal meel kasta aad naga daawanaysaan barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee telefishinka qaranka ku leeyahay magaalada Muqdisho inta ay toddobaadka dambe iyo heeso wadani ah aynu ka kulmeyno waxaan idinkaga tagayaa heesta caashikiin ee baarlamaanka. عدالة توفيق أبر نقول فتشذا